بسم الله الرحمن الرحيم. مقعدي هو دكتور حياة محمد حسن. ما أنت أول شقي صيبت سيكاتريكا أما مسكح لا عمل مسكتيكا وحال ما تتشوف لديك مدى بكي حبت الأسعى كان صوبحني سينا بدن كسو قارني ديتنا نكاد بالني والله كل عبليه والله كل مي كوميونيتي هيلث وركرز تيم بكود السعوني ديتنا عبليه والله كل مي وانا عرقني بيش لدي كوة الصب ومركا عبليه انسان مددي كمغنين عن كل مي يكوة فلو أبحا isku jireena mental iyo ibloatic deetana waxaan aragnaa kulo aadna ugu xisaabna ee bishinkeegana hore u aha ee ninka Cabdi Qadir oo muddo 10 sano geed hoosti ku xulnaa maanta oo aragnay si wanaagsan u sheekaysanay dawadi soo doontay dawadi qaatan sidii si hawshiisa wato aad wanaagsan waxaan kaloo la kulanay bishinadii kale ee cusbaayaha iyo hal badnaan ee laptika aha qaar ku dooyinka laba isugu jiro ka kala reebnay iyo qaar kaloon siinay waxaan aragnay halkiisoo ah isna dimashiya oo odi weynaha oo hadda bilaabaysay hayd leetana waqti garan laha iyo yarana ibi karaan ku socon aaday lahayd dhaado beeshina kale oo iman kari waayay xanuun darteed deetana xafadaan ku boqorayna ani soo eego timisa oo walaal dhashay aya hawa sheekadani iska bay wuxuu nooga dayba dhulkaasi aan aftaraad noogu waa maxay sheekadani adaalajayuri waa maxay ba aad noo eegeeg baadaad adigu dhakhtarkani halkani baa taatay wuxuu nooga dayba waaban bal dhegtaa wax lagu wax qoyan oo lagu sameeyay baadaad garatee hadii dowladu waan ku siinay sheekada dowladu waan ku siinay ayay waxaad ii sheegtaa ciyaalkaagu inta yihiin iyo arurtaadu inta yihiin ii sheeg aniga magacayga cadar cismaan idin laba layda waxaan u ahay mucoy isna waxa laydhaahaa cabdisalaan cawaale yuusuf oo iska xanuunsanaya xanuun kulayl uu qabaa xaaladiisa ilaaha raxmaanka unbaa ka warrami kara marmar wuu cararaa marmar calaladu iska googooya wax hurdo la'aan laydhaabaa hesha wax cunto xumo laydhaabaa hesha wax joogsigaa laydhaabaa hela aduu murti iyo masal imi koolo joogo wuu fiican yahay maanta sidii hore uu bedelaa waxa la ii keenay dawo la siinayo laba xa iskugu jirta laba dawo oo la siinayo habeenkii mahad baan ugu celinayaa ballaadhan ilaahay ka jisaa imariyo waanan maxay ahayday siinaya dawadaasi la iigu dhiibay macooy baan u ahay hablahayna way ii keeneen wayna ku mahadsan yihiin bismillaahi raxmaani raxiim aniga magacaygu waa roodo siciid cabdi waxaan ahay marwo caafimaad oo ka shaqaysa degmada baki waxaan mas-uul ka ahay 180 qoys gaar ahaan waxaan mantaliya balagtii ii kala ah 11 qof waxaanan gaar ahaan mas-uul uga sii ahay 11 qof mas-uuliyadooda amba dawadooda saan u siiyo dawad marka la soo diro qaabkan u siiyo aan maxaynay ugu kala qaybiyo iyo maxaynay hadba say caafimaadkoodu yahay wixii xaalad ku soo kordho oo aan u gudbiyo hablaan neerista saayan shaqeeyaa.